كدينه هوس ودعي أو بقول كيبا تطبيق سكاشن إلى هذين قبيلة دي استلهي المجال ده هو يقنع مقدسه كنت أبو دعبي الله بيجي طبعا كي بنوده هراء مرك الله أبا وأهل مونك سنة دكتو إن أي أو ياش ده عن بوا كان إل كمدة إلى هذا الصوت مرك هتكون نسيت عاد بقى عادي بقى ولا عاد يبدأ أخذ غيوب بقى سنة ناس دكتو وحيو كل سنة عند الصوت أو ياش ده سوي له شيء أنا بقبل نايل حاول يمكن كنت إن أي وأكيد إن أي heritage inay diyaariyaan policy briefing waxa samaraysay kareen ay afartan
ريبورت بل نحن كيس وحي هي الكوبوليشن وحي هي إن يومنا دياريا مكان ريبورت كي هي بوليسي بريف كي هو لغو بصومالي إنجليشي إن هو يالين حاجة دبي يالين مكان وحي نقل دونا أو أن وحوقا كتابن دونا مكان وحي ريسا وصفتري وحاوي هي مكان وحي ريسا وحاوي هي مكان وحي ريسا وحاوي هي مكان وحي ريسا iyo english iyo go somali ba assessment-yada shan iyo labaatan ka ah 12 somalilana somaliyo sideed ila puntlana iyo iba ko halkan ku joogno muqdisho iyo baydhabo oo aanu qeybayn ka sameeynay 2009 kii baa la sii xaruntaa ideadan waxa ay ahayd in la helo xarun madax banaan siyaasada ka madax banaan wanaagsan ee Soomaaliya haya badan baan imaad ku heshiinay bal in la helo xarun cilmi xidho cilmi baaris tahay awood u leena dadka oo dhan ka shaqeeyo ee waxa isku tagay international organizations ka iyo qaar ka mid ah UNHCR iyo UNDP ay ku jirto iyo jaamacado iyo xarumo kale oo Soomaaliyeed ee si guudna waxa loo aasaasay fikradan aan baahida jirta ah in la helo dad Soomaaliyeed oo iyagu arrimahooda baadhaya inta bandada jaanada ay noqonayda waa la baadhaa cilmiga iyo aqoonta oo iska dhigta bal dibaacada maadaama inta badan ay inagu actorska nahay dibaacada Soomaaliya ka taagan ina no bari no wala tii partner recommendations tabadeed tan ay rolle maano marka hasa lagu aasaasay waxayna ka dhalatay xiriir u dhaxeeyay Soomaalida ee uga aydeeyeen iyo rukur caalami ah iyaguna oo wadamo farbadeen ay ugu tagay Soomaaliya ka shaqeeya oo ay ka mid tahay DDG FCA UNDP ay raaso dhan baqay ka ahaa jaamacaduna waa ku jiraan East Africa University of Puntland jaamacadda Hargeysa halkana waxaan baadna kala nahay heritage iyo hay'ad kale oo NGO iyo soo galayga marka umbrella-da sax unto borders samaysa xarumaha waxay ku kala yaalaan Hargeysa oo headquarter ka soo gaar halka ku yaala Muqdisho iyo Garowe basically OCPB ga go soo gaar saddex meelo oo focus ka saara waa research oo project tii saaysan qaybta labaad oo trade community oo loo qaybta labaad ay security ka shaqeeyaan ka shaqeeyay degmooyinka hadii tababar ay u baahdaan in la siiyo qaybta saddexaad waxa weeyaan in macluumaadka soo baxay lagu wadaago dadka oo halka waxaan galo too fadhinaa shaqooyin aan qabanay tabadan waa in magaalada observatory ama conference and balance focusing waxa weeyaan in aan documents gareyno ama aan qorno bal la socono ama monitor gareyno level of conflict iyo balance uu ku dhal ku marayo walaalaha iyo khilaafaadka in hab cilmiyeysan oo research ah loo socdo in la ogaado dadku waxyaabaha ay ka qabaan ambaba ay regionada ay ku nool yihiin sidee bay dareemaysiin ama waxa noqoto cadaaladda qaybaheeda ama dowladnimada ama level crimes-ka ama waxa noqoto khilaafka jira dadku maxay dareemaysiin dadku waa muhiim xarun bay u yihiin in loo ogaado waxyaabaha ay dareemaysiin si ay taas u caawiso dadka xukumaya ama booliska sameynaya iyo dadka dibadaha ka imanaya hay'adaha intervention-ka wada inay u helaan ay fahmaan waxyaabaha dadku ay tabanayaan iyo waxa ay dareemaysiin oo noqoto in la isla socdo dadka ninka siyaasiga ahi basically waxa xukumaa waa dadkaaga inaad la socoto waxay wax badan ka saacidaysaa decisionada qaadanayso inay noqdaan decisiono la socda baahidii dadka oo waaqic leh public service-ka aynu wada bixinay ee litigious-ka dowladnimada muhiimka waa ay dowladdu haddaan bixinaynin service dadkii aanay siinin waxay iska noqonaysaa runtii waa kaanaysaa inay inay hesho si qadii dadka hadda ay litig ma seegato marka bal dadku service ka sideeba waxaan maxay se ka dareensan yihiin maxay se ku milgareynayaan waa ururna because waxaan aaminsanahay in la ururiyo perception ka ay dadku dareensan yihiin inay muhiim u tahay in process ka aanu wadna ee nabadaynta iyo dowlad dhisidda la socdo because labada habba waxay u baahan yihiin dadku inay la socdaan way haday kala horeeyaan dadkii decision ka qaadanayay iyo dadkii waxaan qorisa gaaba soo galiya dabadeedna hadhu waxa dhacaya in isku xirka erida aan focus kareyna waa eriyada marka maanta waxaan u fadhinaa assessment gaar ah si jifar badan ma sameeyna khilaafaadka waxaan u fadhinaa mid gaar ah oo loo bixiyay la socodka khilaafaadka heer degmo oo mid kale degmo iyo kulli xog la saarayo kibeen maanta reportkiisa u fadhinaa marka basically ujeedada laga lahaa ee aanu as an organization district level ka inaanu daboolaan ugu xoog u saarnay waxa ka mid ah in la ogaado oo la socdo xaaladaha ay marayso khilaafaadka degmooyinka ka jira level ka dowladnimo ka jirta oo level of governance ka
cadaaladu halkeen maraysa dadku si ay u arkaan yaasi cadaaladda bixiya iyo in iyadana la ogaado bal amniga ka jiray dadku sidee dareemayaan inay amni qabaan inta badanna waxaan la eegayaa dadka deegaanka ku nool degmada ku noolay inay cabbiraan saddex meelood ay ka eegaan arrimaha ay ku soo hadalay cadaaladda dowladnimada iyo amniga inay ka eegaan saddex meelood tirada dadka meesha jooga iyo diplomatiga sidayba ay tira intee leeg baa arrimaha bixiya oo jooga tiradooda waa intee sidee bay hawshooda ugu gutaan oo adoo tiro badan baa laga yaabaa haddana performance referralooyin sidee bay hawshooda ugu gutaan aan ugu dambayntiina yaa loo tagaayo dadku ay jecel yihiin oo marka ay shay qabaan yaa ugu dhadhow ee hawsha ka shaqeeya ee profile garaya laba arrimood baanan filaynaa inay arrintan inaga caawiso sababtaan idinku yeedhna idin karaa in haddii qofku uu xafiis fadhiyo oo uu siyaasada soo saarayo inay siyaasadiisu inta badan macluumaadka ku salaynaysaa dad marka hadduu meel siyaasad ka soo saarayo inuu akhriyo wixii ka socday communityga dareenkeeda xoogaga dhabtaa ee jira iyo haddii uu yahay hay-ad ay tahay imaanaysa wadanka oo intervention programs badan baa socdaa programiskaasi inay ugu dhoodu baahida dadka ku saleeyaan oo dadkii ubiyala inaan suuliyo loo samaysa dadada meelaha qaar researchkaga ka soo baxda laakiin ay noqoto baahi dadka sida ay dareemayaan iyo halka weaknessku ku jiro in programkii lagu sareeyo marka inta badan waxaanu samaynaa district level assessmentigaasi dadka u warbixinta kusoo ururiyo waxaa ka mid a dadka civil society-ga dumarka gooni baa loo wareystaa culimaadiinta gooni baa loo wareystaa dadka dhaqanka gooni baa loo wareystaa dhallinyarada gooni baa loo wareystaa dadka xukunka haya ee districka madaxda kaa gooni baa loo wareystaa dadka guryaha joogana sarfeyo gurigooda lagu tago questioner baa lasoo diyay marka intaasaa laysku daray leanno maxaa yeelay intaniba waxay qeyb ka tahay oo ay communitygiiba qeyb ka tahay in la maqlo dareenkooda iyo feelingkooduna waa waajib waa muhiim ta kale si kala duwan bay u raadinaysaa qodobadeena kusoo hadalay amba cadaaladda ha noqoto amba amniga waxaa laga yaabaa gurub walba inay si gaara u raadiso marka inaynu gurub walba duruuftooda weydiino oo aynu sideeda wax ugu waraysano research methodologyga buwaagtan meesha taalla ay isticmaasho inta badan waa laba hab oo isku wada taqaanaan researchka waa habkan ah in la isticmaalo questionnaire survey guryaha la tago oo quantitative marka dambena graphis iyo percentage soo baxo iyo in dadka la weydiiyo hadal ahaan inay ku sheegaan waxay tabanayaan oo ah qualitative habka qualitative beta fara badan laba hab baanu samaynaa in dadka groupska laydi soo sheegay in lasoo ururiyo oo ugu yaraan 10 qof oo dumara 10 dhalinyaro ah 10 raga la waraysto marka halkaa iyaguna wixii su-aalihii lagu weydiiyo iyo qeybta labaad oo iyaduna ah in dad gaaro laysleeyahay ambaba dowladda ka socdaan amba meelaha kambaniyada privateka amba dadka culimaadiinta amba dadka ganacsatada amba dadka aqoonta la tuumayo in si gaara loo taageereeyo oo qof qof loola fadhiisto oo dabeetana key formal interview ahaan lagu waraysto oo warbixintooda marka researchka methodologyga buwaagtan halkay noo taalla ay isticmaashay waa habka isku dhafan ee mixed methodka la yidhaa ee labadiiba laysku geynayo laysla analyse garaynayo basically labadii laysku daray inta badan marka uu warbixintu ay soo baxdo waxaa la sameeyaa in la qeybiyo saan idiin sheegay OCPB wuxuu leeyay department qaabilsan inay knowledge share samayso amba outreach oo ay dadka gaadhiso information marka habab kala duwan baanu isticmaalaa inta badan si macluumaadka soo baxay ay dadku u helaan waxaa ka mid a for example in magaaladii macluumaadkan laga soo ururiyo lagu noqdo oo information kale lala sheergaray inuu presentation la sameeyo at the district level in dadka siyaasiyiinta ah ee wax ka go-aan in round table sidan oo kale lala sameeyo iyagana informationkii aanu la sheergarayno waxaa kalonu samaynaa maadaama aynu ognahay in hay-adaha wadanka inta badan ka shaqeeya ay xarumahooda meelo kala duwan ku yaallaan inaanu ino meelaha saldhigoodu yahay si nairobi oo kale cidda ka shaqeynaysa ee fiiska iyo securityga kofalaga iyagana inaanu presentation ugu sameyna halkooda oo naaha dalkii waxaa ka socda programyada geynaysana ha noqdaan mid baahida dadka daboolaya marka basically information sharingka hababka kala duwan baa loo isticmaalaa na waxaan usoo guriya noqonayaa muqdisho assessmentiga marka laga sameynayay waxoogaa way ka duwaneyd maalin kale waxay kaga duwaneyd xilligaas waxaa jiray 16 degmo inkastoo markaa ay soo baraamanaysay in degmo kale la ansixiyo 17 ay ku socotay laakiin basically xilligaa researchka la bilaabay 16 xagga dowladda rasmiga ahaa ta kalena discussionkeedaa socday 16 degmo maadaama waxaana district assessment aanu samayn jirnay
way adkaatay in 16 ribool la soo qoro umidan akhri kartay maanta 16 in degmo badan ribool baa laga soo saaraya way adkaatay then waxaan nidhi okay if that's the case iyadoo oo aan habkii cilmi baarista laga boodin oo sample size-kii magaalada sidoodii loo raacayo number of district intee marka horeba lahaan jirtay iyadoo dadka loo eegayo sidee baa loo yareeyaa ribootka dabadeetana consultation maa samaynay heritage iyadoo iyo xukuumadda iyo qolooyinka amniga iyo booliiska waxaana loo sheegay in marka laga eego dhinaca amniga magaaladu loo kala qaybiyo afar zone oo soonkiiba uu afar degmo qabsanayo still ma aha hab formala ma aha hab kama dambeysa oo la qiimeeyey magaaladii waa hab uun odhanaya sidee baynu dhaatada u yareynaa inu soo ururna dabadeetana nidaamkaas aanu raacnay in magaaladii afar qaybood oo qaybtiiba amba zoonkiiba uu afar degmeeye loo kala jabiyo marka ribootka meesha ku haysaan wuxuu akhriyayaa waa zone than the district laakiin soonki wuxuu ka fargaraynayaa informationkii afarta district oo in terms of methodology mathalan haddii survey la qaadi lahaa halkii degmo intii la qaadi lahaa ayuu baar un degmadii waa laga soo qaaday inteedii laakiin analysiskii baa la isku daray intii focus groupka degmada laga samayn lahay waa laga sameeyey key formal interview waa laga sameeyey markii laysku dhex dirayey ayuu baa waxay noqotay in totally informationkii afartii degme ee security wise isku raaciyeen la isku daro badas haddana ilaahdo waa new zone maaha in aynu magaaladii dad mar labaad la qaybiyey laakiin waa from the technical perspective weyaan waxaan doonayay inaan highlight yar one zone kaliya ka siiyo inta kale idinka akhrisan doona laakiin saa u fahantaan habka ay hawshu socotay iyo bal waxyaabaha ka soo baxay ee findingska ugu muhiimsan zoonka waliyo zone for example imaka waxaa uu koobsanayaa sada aragtaan waa afar degmo ayuu ribootkani ka fargaraynayaa waa hodan howl wadaag waa beri iyo xabashajab marka ribootku intaasuu koobsanayaa ribootkan afarta degmo total ahaan house level survey waa questionnaireki xaafadaha la geenayay waxaa la sameeyey 6 ilaa 13 march and focus group discussion ka waa dadkan 11 ee laysku keenayo ee different groups-ka ah 2 ilaa 3 march ba iyadoona dhacday dadka gaargaarka loola kulmayo iyadoona waxay dhacday 14 ilaa 24 march intaa waxaa kale dhex soo socday assessment yari kale iyaguna zoniska kale ayaa dhex gelgelayay afar soo buku kubaysaan sheegay definition-kan iyo kala qaybintiisana waxa weya from the security institutions-ka booliiska kale isticmaalaan waxaa la isticmaalaya unu focus gareynayna sidii caadiga ahayd afar issue baa la eegayay cadaalada waxbaa laga eegayay security iyo amniga waxbaa laga eegayay dowladnimada waxbaa laga eegayay again waa baseline su-aalaha la weydiinaya waa iska superficial oo waa very basic weya dadka ka qayb galay waliyo zone oo kale totalku intooda age code intooda ugu badan wuxuu dhacaysaa graafskan ku aragtaan 20 ilaa 29 dadkii guryaha loogu tegay ee responka ahaa dadka ajka kusii xiga waa 30 ilaa 29 saasay ku tusaysaa in ajka qayb galay researchka markii la sameynayay limitation is farabadan baa soo baxay waa garanaysaan magaala waxaan u malaynaya waa researchkii ugu ballaarnaa ee 1 time bill iyo 10 issue socday 4 soon in dhaatada laga soo ururiyo ay dad fara badanina ay runtii fiilka ku jireen waxay nagula joogay numeratariski oo kale runtii aada u tacla guryaha garaaca iyo hodan iyo baa nagala fadhiya dad geesiina runtii dhalinyaro ah oo la yaab ayay ahaayeen marka they have really done a wonderful job matalan markii limitationka waxyaabaha technicalka soo baxay waxaa ka mid ah magaalada kale marka sample size-kii la isticmaalay waxaa ugu talagalay zoonka in 483 household laga sameeyo laakiin finally waxaa laga soo questionkii laga soo helay 476 farq uma badna waxyaabaha kale challengiga kasoo baxay wuxuu ahaa waxaa islahaan waayey informationkii iyo macluumaadkii kasoo baxay surveyga questionnaireka ee dadku ay tigaranayeen questioniska iyo informationkii dadka marka la wareystana aada bay kala duwanaadeen oo dadka waxaad moodaa dadkeenu inta badan perceptionku waa ku adag yahay marka dhowr poation oo furan la siiyo qofku isagoo iska dedegsan wax iska bixiyo macluumaad amba ay ku adag tahay qofka soomaaliga ah ee laga yaabo inaanu amba cadaalad wanaagsan amba dowladnimo experience ku lahayn way perceptionku experience baa fiil garaya wixii cadaalad arag ba noloshaada waxaa laga yaabaa inta yarad haysato inay tahay perfect oo tiraahdo 99% baan safe ah
أكثر على جي يابين وحياة وبدون ريلف كدون وحياة شيء سايكل عايزه مركها تابو ده نوع حياة وبهانين إنه إنه كسرت شنو حلي جن ما دام الله ورئيسته ضد لوكال أتوريتي وحنا نقول صوب بحاي حلي ترانسيشن على أتوريتي يتبدلي شيء جارهان مملكي جوبركا حلي جن مارس أبريل ماير كي هرين البدري ماير بس هو قبلي مركها حلي إسكت ترانسيشن أتوريتي سرعين الله ورئيسته عاد كيد با فوكل صوب بحاي يقول هو إنه أي نفتي منو يقول ده نفتي بس أفر ميلود بوهيج يرسج كبران الشعري وكونفليك يوفانسكا قيبت عدالة ده قيبت أمن لغا يقيبت دولة مده مثلا نوكالة حيباها مهيب كما شخص وحيبا حيوية ضدك انتو دي بدن مكلا ورسا بقول كيبا تطبيق السكاشن برسنتج أو أح زون كان يمكن زون هما كارليا واري زون هفرت الدقماء نتكو حيلي ينسان ضدي ورمان كانوا يغنو يسبدل باقول عند قوي منه كل دويين مثلا نوكالة بوستيف كوا حاوز عليسا حوضا ساسي وصول راعي عمر تشبت بودا حوضا يني وقوية حوصا يصو لا بركة سؤالش اللي ودي مركع كلام كونفليكتين هو صدعي وبقول كيبا تطبيق سكاش أنا إلى هذين قبيلة دي استلي هي بقالة الأولى قرن مقدشو كنت أعرف ودا عبيد الله بيجي طبعا كي بيراد هراء مركع الله أبا وأهلين وراك سنة حيابها سؤال اللي بدبا اللي ودي واللي خلافات كان إيه شراء ما دام كلام كي هو صدعي سؤال اللي بدبا بس عطي مجانا ده مقدشو خلافات كأوبا ده حاجة لكي مادة أو حكيم يا محايمك وحيابها الجراء حيابها الشيء وحكم إذا فابلي ديسبيوتكي وين وهي حد يغيرها إذا فلسوس كانوا يسقف سنة يوم عدالة درجة جرتة إن بريفنش اللي يسقف سمين يوم استرجع حاجة باور أو بروتيكس كا كرامية عادية أمبريم كا أمبروبريكا وحيابها أصبا ود بيسيا بقى ساسي ممكن بديه مركين ودين ليدي ما دام كلامك هو صل عين وده محايتة أرمها كريش شو جتاجن مجالها استا سؤال كلا لو ويديه إن شخصياً قف كان سؤال شكل جوابه يهو يسوق واحد دين فيلم بدين بيه لأ عن باك رايم وعركي ووشي سكو عركي لابي يطبون كي بروزة لصول عفل لابي يسكال شو وحي لهذا المعنى أنا عرق شم باي نوان عرق نوان وزنا قرأتني صدح إن وحي لهذا المقر المكا برسنتيج كون وحي وين برسنتيج آني شو دكو عرق سيدي شاقان وح كرايم صول عاي سيفتي كان لو ويديه dadkii inta badan waxa ay ilaadeen safe baan u dareemayna marka laga reebo groupka focus group discussion kana la yeeshay dadka barakacayaasha oo si gaar ah iga loo wareystay maadaama duruftoodu ay ka duwan tahay dadka kale iyagu dadkii guud waxa ay mudan perception koodu ka duwan yahay oo yiraahdeen anaga dhibaato gaar ah haystay security area aan ku noolahay gaar ahaan dumarku waxay ka yiraahdeen waxa ka baqanaa inaan habeenkii dibad u baxno marka ageenkaas wuxuu ka soo baxay focus group discussion kii ka soo baxay haba kale muhiimka waxa weeyaan in markii la wadeereeyay 12 bilood la soo dhaafay sideebaad u aragtaan amnigiina waxa ay sheegeen 127 dadkii la wareystay soonkaasi in uu amniga kor u kacay 20 waxa ay yiraahdeen wax isbeddel ah oo ku dhacay sanadkii hore marka loo eego meeshii xaaladdu way sideedii 7% waxa ay yiraahdeen hoos bay u sii dhacday sidii sanadkii hore ahayd marka halkaan waa lagu kala dhexay still level oo lagu kala duwayay ان دم افرت الدمو ان يعني قوبلت هاي زون كان وقرنا مركز سكيورتي قال ايغو اي عيد سكيورتي قبل حساب وحي شيغان ان بوليس ستيشن اي حرم ولي بلاد هاي ديستريكت بوليس كوميشن وتشرو ان بقول كي با افر يي سديت ان دتكي لو ورايست وحي لا وان كو قبنا اي وتشرو بوليس ستيشن اويرنس كيسو بوليس هو بيين مركا دد فر بدل دتكي لو ورايست ان ديغان كود كو يالو حرم بوليسي يدنا وا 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 صوب هذا. حياها هكذا تسبونت هو استميت كريين وحكم بدأ وحي شجعني كستو بوليس وشروه وسأش وراي كل شجعان أول نسكة. لبعد توي بحرمي بوليس لا يستبيه هذين. فرسام برو حكم بدأ إن أي ضد كتر الله يكير تاي بوليس كي شو جا. بوليس كون أوفيسرز كون اللي كيريه مكا إن كستو أي شرتو dadii bari waxba ayay dadku ka dhaleen focus group discussion ka iyo arrimaha kale su'aal kale la weydiiyay in si equal loo distribute gareeyay afarta district marka waxa ay kula distributed laakiin arrin bay soo saartay qualitative research oo markii dadkii la weydiiyay sida gaarka ah oo ay sheegeen
إن أي جرتو ذات كان دوان أو سكيورتي كو بروفايل كرايو أو ديفرنت رولز كرايارا أو إنه أنت دوانا بوليسي بريفون إنه شرح حطاي أن كوردينيشن كون المودو إنه ويك يعني مكالكا أي كوميونيتي المودو إنه حاجة كونفيشن وشرو سكيورتي بروفايل تم أو سيفر ماتا سواء بلو ويدي أو يدنا أهاي هادي أن فالدبيل أهاي أما بقى أرمى أن قانون وقانون كونستيوشن في الصومالي أنو فالدبيل كده ينوح يلاها فضولة هادي يقول عليا نتغيسة أو حال بديسة هيا لو ودي أرى تاسيبو حاكور كغالي أو أي شيء ينبتك إن وده دقميات كينا أرمىها وقينيا وليس كاكوسي حيقي لوكالة توليس كاكوسي ساسيبو كلا سعطا وكاسو أشياء سوحي كوصاب سنير دنبيه ده فضود أي أن فالدبيل كأهين هذا يكون على أساس موادن يد قيسة، مركب أضياش لسوق العمل. نروح هنا يستبين أنا أضياش وقيمتنا أنا حكت فجأة كنا بقى قلني أضياش كل فرطنا إياه. أقوم حساب حيسا. إن سومالي ملك سنتشو أضيعي أنا كمان من سلوا هوايو. مركب سكرتي بروفايل ريسكو. The traditional illness remain the preferred choice for reporting British crimes. هما يريد فضود في الدبيت كأه كوسي يمنع إياه. موبايل كوفكا لغاية مدينة روبوتو وحي هادرة تجين وحي هاي وذي traditional under risk I still وهذا هي two different options on coordination and connection and the confusion كده لا the crime is يبانس ووين يا تراسكين حقيقي ويا لا بوليس كده جيز وبحه still confusion كي traditional method is كابحه still local authorities تعرف ليش سه reasons for choosing of the police as most trust police stations هي يمرق على them in easy access fast response order and so on نحن بروح كده وبحه يا even though ما لها قار أي traditional تراسكريان إنه ستيل مدير الغميات كنا إسنا ما دام أنا هو شيء فلنتي سلحين إنه سقر عقب هذا هستو مركا هالكا سوحي وطبع هانتي أولي هاسي إلا يسوك هنا ونو اللي بحاجة يكون في عطي إن لو قاعد يكسدو coordination وقاعد هالكا هالكا and each of the district where he's doing has a function in court كانوا justice كي بحي وضع شيء إن الماتو إن أي ليهين محكمة دقمو وحكروا أي تذكير ويدي مر سؤال ويدي يقول لي بوقتها إن يدق مدى المحكمة لا راعي إن يبقول كي بس الحين سديتر أي راعي ليس هو نقول هاي بس هو واحد بوزيتيف بقال إن دوار في ليست نسوي ما ألف في عينها وليست وان عوا يوم حقا يبص عقرا بشجعان كسلوا بردوي هاي تدوي كا سؤال كلا يدري اللي ويدي و محكمة ها ما يستعملها بيستيج فربضان بقول كي بشان يستغاش موحي لها محكمة ما يستعملها ونقول هناك ما يستعملها ونقول برازو سرائل أولا سوية جراء حتى استعمال كي بايتنا إلا الاستعمال البلدان هذا سنوية فكو تراليش بها جاء جراء لباتك لكن كسو حريب بيستيج كا انتي عدي أي وتروان استعمالها وفور بيجي موحي لها ما يستعمالها وقال ساتو عرفتو لكن انتي استعمالي سي سمحاء مرتاح مثل الرب قد بيدا أو بيسير محكمة محاكمة بدعة أي لويتي هذا ما هذا اللي يرضى وفانس يوث وكرة لوكا بس واحد سو أنا أي شيء من الوقت تكلم محكمة بدعة مر حاجة عدالة ما كان رايح الله يضد كل ورا يستي فوق سكول كبات سب بنك أها لكن وحايرو مثل أي سون كان سكول رائع إن أي أنا لدى السنين سيدا أي محكمة هوليه دو فلسو حيث يجب الشيء عن مركب أوبشن إس بيشيء وحيث هيستوى عقبلا مورال كود وقوسية مشاهد ونكسون ونسينة تلك محكمة لها كشقية إن كان بقنا يعني إن هدو يجب وحلي يروح دي قرار سو صارا ترينو ونكسون ونسينة إذن ما تكون كوبها بون إسو ونكسون لوفليو شرق يسوها وبريشر إس فرقنا ودفرن أنجل إس بسكتشرو وحيث هاسون بيه لأن أيا كيرا محكمة دين إنكو ستوي جفتو إنا لو بثقبة معناته إن باور قرينا يسمى كائن هذا بروفايل ريسك كان الله تعالى بقى هذا ريسك هذا عن بابا ريليجيوس اللي هذا سان بابا ديفر جروب
marka regards to the decision of the justice providers to traditional address ay iyo waxa ku sheegay in muslim cadaalada markay timaado in xaq u odayaasha ay toos ku mud talo waxa moodaaba religious leaders ka soo xiga court ba anga marka taas soo raaysa tesmo do respond go said they have trust traditional address mus marka la weydiiyo su'aal kale oo diray waxa ku raacdeen odayaasha markii maxkamada loo eego waxa odayaasha u tagaysa kaysaskiina marka ay saamada dhaqameedka waxay meelaha sheegeen xeebaha kamida in ay cadaalad ay inta badan wax ku gooyaan inaad heli karto si sahlan oo aad heli karto in siyaasadda ay ka madax bannaan yihiin adnis oo ay si cadaalad u fulinayaan kharashkooda iska yar odayaasha moodi leh abuura wixii hadii gooyaan odayaashii qaarkiis iyagu badi loogu noqonayaa deen rutabeyn marka halkan sababahaasay sarxeen decisionkoodu degdega ku noqonay odayaasha geedka marku fadhiisto حويس ما أنا رأيس كريم فوري أنا مستريح ما خلطنا لوك رأي عمش ما كان فاسد ديسيشن وبري رابدا ما رجع وحيم أصله ما يبو بريفير كريين level of governance كي بينو سكان أونني the maturity of the research participant ولكن awareness of the role of local administrator هذا بقول له بعدين تري سؤال اللي ويديني أحد دور كأي لوك راتولا بدون أن تغوص أي قوات أما تجمدو ما كوكتها ما يبين يعني ما كان كاسر كا I'm not aware وبدنا level aad iyo baa inuu ognahay they were not aware of the local council in Chireba ayay meeshii kasoo baxday arrimaha communication baa Chireba aan high level of familiarity with the service provided the district in Chireba chose the responsible were unaware of the present federal report probably yar waxa weeyaan su'aasha hore oo fiirsada su'aal baa la weydiiyay waxa la yiri ma ogtahay inay jirto local administration ka shaqeeya degmada dadkii loo wadiyay totalka zoonkan 79 waxay yiraahdeen maya haddana mar labaad oo loo wadiyay miyaa taqaanaa safeska ay sameeyaan oo ay qabto dowladda hoose haba yiraahdeen in soo xeelo kale oo ku sheegay oo sis provider badali sirga investigation as regards to the communication channel the house of responders generally unaware of the communication channels between them waxa jira marka ay inaan xiriir aan meeshii jirin halka waxa ka soo baxay سؤال بلا ودي دكتي وليلي جعلان لهاي وسؤال ودي واحد اللي دكت كان دك مدى حكومة بدو يدو هوسة يعني الله صوت ورتين بس والله مرة عابي ده بتنا ليه بقول له هاي يعني قوي إن الله صوت ورتين الله مرة عابي سؤال بدت بلا ودي اللي ما جعلان لهاي دكت حكومة يا إن الله توت أو أي إلكشن في مدن هاي هذا أنا مرتين شوارت كاين دكت جعلان لهاي المرة يعني ترى جريان سنة دو ضيالي المدة سؤال بعد بلو يديو ليلي سيرفيس كما بروفايل كرايو دوت كو فرد نو حي يهد دغمد وحي بحس امني انت انا كاير ريسيرش وهلكي و ريسي اي دوت كو سؤال شامل كان دكتور بودي دكتور نو سيكو كي كتان اكروس ذا كانتري ما كنت نتشوف من الصومال انا من الصوماليا سؤال شاس لفتي ده ومرك هو رسول الله كصوب على الكوميونتي وعيني هين لوكال ديستريكت سكيورتي بروفايل كذا سام نلا حتى لو حيوك على بيين يو هاي تشين يو حيوك على صوب حيا كإلي ذا سكون هو فري ديناميك مرك هذا هو يدرسي هين سكيورتي يعني ده هو أي سيسو في المد روح على إيه على هو أول من أي قبطي ده كده يبان هو حيوك سعر أي روبوت كصوب سعر لكن ده هذا بروبلم هو حويا the second group هو كوا كل حين تمسون ده total كا أي أنا ما بنا قانون حيوك تعرف kaadad kiin tii gartay in security weesiyeen number ku soo xigay tiradu ma wadlo tuno biyaha iyo nadaafada iyo cadaalada iyo way soo gelisay aad baan ka miyarta gobolka kan marka ay tuu waasa sarreya waxa laga yabay in biyaha aan baa hayjinta aan baa ay hawsh ka socoto duruufta marka ay ku tusisaa sida dynamic isku ay kula duwantay waxaan weydiiyay maadaama security ga sheegteen dadka soo ma ku noolayn waxyaabaha ku daran tahay maxyaabaha kale ee si raaca ee as community dibaasadeed ku haya waxay yihiin marka tiina options baa la siiyay dadka inta isugu fara badan waxay yihiin dhalinyarada iyo shaqada qaar baa yihiin tacliinta oo iska xun qaar iyo iska liita nadaafadda iyo liidata biyo la'aan infrastructure-ka iyo asaasi ku kala tiriyeen oo options kaas u kala bixiyeen conflict-ga sana waa waxay ka taabteen laakiin waxyaabaha ay sheegeen inuu hoos u dhacay
marka in coordination ama xirki iyo wada shaqaynta hay'adaha amniga sidii la rabay aan lahayn marka annagu waxaan ku talinaynaa waajibta xaruunta jirta joint operation center la dhaho oo otoroota ku kulanta oo ka shaqeysa isku xirka amniga laakiin in dib u eegis lagu sameeyo si ay u shaqeyso la tayeeyo wixii laga bedeli karo ama lagu kordhin karo lagu kordhiyo taas ayaan soo jeedinaynaa midda labaad waqtiga hadda weli waxaa markii laga hadlayo waxaa laga hadlay dad badan ayaanba ogeyn adeegyada ay dowladda hoose bixiso oo heerka degmo laga bixiyo ama heerka gobolka laga bixiyo aanan ka warqabin waana la bixiya dabcan adeegyo waa jiraan laakiin waxaad moodaa wada xiriir shacabka iyo dadka iyo mas-uuliyiintoodu sidii la rabay runtii inaan lahayn marka waxaan soo jeedinaynaa in bal dadka xitaa lala socodsiiyo tusaale ahaan haddii caawa la rabo meel in wax laga fuliyo dabcan operation markii la qaaday waa dareemi karnaa oo marar qaarkood dadkii la rabay in operation lagu qaado loo sii diga maaha laakiin haddii ay jirto dadki xataa markii la sameeyay kadib si loogu sharxi karo wixii dhacay in loo sharxo inay muhiim tahay oo dadka aanay keliya idaacadaha un ka maqlin maanta halkaasaa la tegay oo halkaasaa intaasoo qof laga soo xirtay midda saddexaad waxay tahay waxaan aad ula yaabnay sida cabdullahi hadda sheegayay dadku in ay odayaasha dhaqanka u arkaan il ka mid a ilaaha garsoorka mararka qaarkoodna sida cadba ay ku cadayd ba weli cadda iyo afarta qaybood baa ka siinaya intaas dadku waxay u raadsanayeen garsoorka odayaasha dhaqanka sababihii la sheegana waa badnaayla waxay ugu muhiimsanayd runtii in ay u arkeen inay uga dhow yihiin cadaaladda odayaasha inay uga dhow yihiin hay-adaha garsoorka oo jira iyo dadku inaanay kalsooni runtii ku qabin hay-adaha garsoorka say u badan yihiin aanay kalsooni ku qabin inay u arkaan meel wax lagu kala gato marka afartaasaa naga tala ah intaasaa anaga waqti kusoo koobaynaa waxaan jecelnahay dad badan oo mas-uuliyiinaa fadhiya tala iyo tusaale iyo su-aal iyo even criticism hadday tahay waa soo dhaweynaynaa waa mahadsantihin waxaa soo qaaday ciidamada amniga oo kaalintii laga rabay aan ka soo baxay sababtoo ah ma leh awooddii aqooneed xirfadeed qalabeed iyo hubeed midna marka muwaadinku markuu soo qayliyo usoo qayliyo ciidamaha amniga ka soo qaad bliis oo aanay awood ay ugu khidmeeyaan ama ugu jawaabaan aanay hayn qofkii waa ka niyad jabaya oo wuxuu maxay ahay haddaan wixii uu ka filaya u qaban waa ka haddeer heerkaasaad moodaa inay arrintu inkastoo ay soo hagaagayso laakiin ilaa halkaasaad taagin su-aashaan qabaa waxa weyn wax la yidhi waxaa loo batay dhinaca madaxdhaqameedyada oo iyagaa wax xalliya ma waxay ku xalliyaan qaabkii qabaailka oo reer hebel baa reer hebel usoo fadhiista mise qaab kalaa jiro ay ku xalliyaan arrimaha jeneral baristare waxay ahayd saan idii sheegay baseline su-aalaha qaarna waxay usii baahan tahay in research dambe oo sii dabagelaya oo cadaynaya la sameynayo su-aasha ay kusoo baxday odaydhaqameedku waxay ahayd un arrimaha noocaasi markay qabsadaan amba amniga amba cadaaladda yaa u tagtaa marka maadaama uu sefey ahaa questionnaire ahaa optionis baa yaalay kind of open ended questions marka waxaa ku jiro kale matalan booliiska dowladda hoose amba dowladda degmada amba gobolka amba odaydhaqameedka amba culimaadiinka amba ehelka optionis badan baa la siiyey marka taasay kusoo baxday in ay u tagaan qoyinka dhaqanka takalindoona in ku kordhiyo waxaa weeyaan intaan experienceka researchka sameynaynay dhammaan wadakoonasaan idii sheegay arrintaas waxay moodaa inay caam ka tahay oo aan dadkii weli aad moodo inay dadkii ay somehow kasoo yar baqanayaan amba ay xaggii trostka ay u qabeen institutionada formalka ah ee xaggii dowladda ka socdaa in ummaddii aanay weli kalsooni weyn aanay siin dee waana xaqna uu leeyay wixii dhacay inu la wada socono waddanka recoveryga ku jira marka arrintaasi way wadda kore baa ka siman habka haddaba anugu aan intii khibraddii aan researchka aan waday meelo kala duwan odayaashu inta fara badan waxay isticmaalaan xeerar u gaara oo sidaad sheegtay aan sinayn kolba labada qabiilo jaarka ah wax gaara baa u dhexeeya
marka wuxuu waa wax iska kuun aad moodeel usoo ku meel gaar yahay inta badanna aan si qoto dheer arrinta wax xalinayna dabdabis iska ah mararka qaar laisku jabeeyo mararka qaar laga reebel marka arrinta la dhacdo intaasaynu qayb qaadan jirnay intaan kala qaadanno afar faatixo iyo waxa lamid a marka dadkii option kale ana haysan oo ay tagaan iyagoo kulba wixii awooddooda leh waxaad moodaa maadaama dadkii aanay meel kale tagaan haysan inay iyaga ku qabaan kalsooni badan maada meel kaloo si dhaafo male marka uun maadaama iyagana reerihii ay madax ka yihiin in ay iyadoo la eegiya taariikhdii reeraha ka dhexaysay ay hawshaa maraan aad baan u faraxsan lahay mudishaa dhexmarteen oo intaasoo 1600 aad waxaad la kulanteen wax qarax iyo xabadna ma dhicin yani aad iyo aad baan u faraxsan lahay waa arrin talaalo weeye arrintaa soo kulaseenseen ee aad soo qabateen aad ba umaadsan tihiin anu tala bixin baan u istaagay saddexda qaybood ee ku saabsan amniga iyo cadaaladda iyo shacabka marka arrintan oo dhaqameedka ah ee janankuu sheegay cabdulaahi na sheegay ilaa dowladdeenii hore iyo soomaali ahaanba dhaqan waan lahayn markii xataa harshashi baan odhan jiray maxkamadda marka iska rawaayay odayaasha kuusoo noqon jiray laakiin inta aan oday ku noqonayn halkaa waxa ka muuqata waxaa maqan factorinkii faraagii dowladnimaa markii uu wax ku dhacan waa inuu booliska iyo amniga iyo cadaaladda ah sidaa darteed odayaashii ee la yidhaahdo baarlaman iyo dhaqan iyo godi iyo boos iyo guriba ayaa lagu noqonayaa in laga xorobo odayaasha oo dowladnimada loo soo noqdo asal waxay ku tahay in cadaaladda iyo amnigu la saxo sida ugu sax kara marka aragtidaan waxa weye ko muqdisho iyo hadda xaaladda ku sugan tahay waa alxamdulilah rabbi caalamiin dowladdeenna iyo dastuurkeenna iyo baarlamankii sanad hore waxaa la baasiyey in ay dowladda dhexe meelihii nabadda ah ama laga xoreeyey qoryahan kale maamul loo sameeyo kumeel gaar marka muqdisho barasaabaa loo magacaabay iyo duq magaalo haddana waa lagu celiyay waa la magacaabay haddana guddoomiyaadbaa la bedelay haddana guddoomiyaadkale hadda jooga oo jooga marka waxaan waa soo jeedanaya amniga cadaaladda ma cinahayo sidii muqdisho kusoo noqon lahayd kusoo noqon mayso ilaa doorasho intaa la deganay iyo dadku ay soo doortaan guddoomiyaasha kadibna ay barasaabkii duqi doortaan yaa hortaagay marka maxaa loo hortaagan yahay mala tijaabiyo laba sanaa dhamaatay laba sanaa masii joogaa way sii socotaa haddaaba maamulkaba suuq soo gelisa lahaba baan bedelayaa marka waxaan ku darsan lahaa taladaad dhahdeen ee xagga doorashada ee barasaabka uu sheegay dowladda ma aragto sababka soomaaliya waa muqdisho hadday muqdisho nabad noqoto soomaaliya nabadda noqonaysa insha allahu tacala sidaa darteed nabad lama helahayo odayna laga maari maayo haddaan 14 degmo ama 17 degmo aan la dhihin kaalay xaafadahooda hadda xaafadihii aad sheegaysan hodan iyo alaabka waa nabadgeli waa beri waa nabadgeli waama joognaan duqi adigu hadda gudoomiyaha degmada mid kamid uu joogo adiga haddaad xaafadahood yadho oo aad tiraadaan isku imaada oo la doorto oo nin ay doortaan kadib haddana kii cadaaladii gasoorka doortaan heer degmo oo kii amniga doortaan oo ilaa barasaaka loo socdo wax dhibaata dhacaysa dhibaataa dhacayso waxaad rabaa inuu la magacaabo oo kumeelgaa laga bixi waayo marka arrintaas iyada waxaan leeyahay arrinta ola iskaala saara cadaaladan haddee waa dhibaato adugu siin cadaalada ama guddoomiye maxkamadeeda ama guddoomiye xereeraali ah la yidhaahdo dadki kuma imaan hayaan cadaalad kuma arkaan odayaal bay ku noqdeen haddii meeshaas waxaa iska casila wax mataanaan kara maa marka waa in arrinta iyada ah ee dadku ka cabaadayo waa in talaal laga qaado xagga amniga waxaa adina la yaabay dana kuwaa joogaa taliyana usug oo la bedelayo haddana taliyana usug oo la bedelayo haddana taliyana usug oo la bedelayo saddex taliyana usug maxaa la samayn karaa amniga maxaa la qaban karaa arrinahaas sidaas kaday dowladda joogtana badbaadada faraha badan siiba hala bedelo meelaha xaada laakiin nabasugidda iyo booliska iyo cadaaladii amniga iyo wax la taabto maaha adduweyna waxaa arkaysaa 30 sano 40 sano taliyana usug oo joogo marka arrimahaasna waxaan ugu dadbaamaya talooyinkana rabaa inaan wax ku darsado su-aal ma qabo commenty iyo talanka iska noqonaysaa marka koowaad waxaan jeclaan lahaa in talooyinka lagu daray isku xirka yani laamaha amniga iyo bulshada markaan ka hadlayna waa dadka yani guryahooda jooga oo maamooyinka iyo caruurta iyo aabayaasha iyo dadka caadiga ah ee aan yani loo baahan yahay inay si toos ugu xirmaan cadaaladda iyo yani waxaa laga yaabaa qadiyad ka dhacday wadajir in loogu yeero oday suuq xoolaha jooga intuu soo socdana ay dhibaato kala dhacday iyadoo shaqsan dhigii boliiska loo dhow yahay inta badanna
يعني وحيالها أضياش وهي قرار محرقية على إن أيضا نطرحان بحين وانسف عن عدالة دي لو مرسين يعني إن لغتها قول لي إرادو يقول لي يوكرا قال هم دون بركة إن إرادو قياس قاعد يسكن لطا يقول لي بات قطارة أما عن دقما في عن كوي سنة أما سكر وحو قارين مركة إن كوميونيتي قاعد مبلش هذا الوحيد العامها أمنية العامها أمنية لفتوا ذو إن تصور في عن إيه كم بحيان عارف تعصب قرية فرق بدل إننا نقول جل لسه عادينه وضيق اللي جسوا تعودي عم إسلام اللي جسوا تعودي عن قرية اللي هو قبناه عن قرية اللي هو فيه المركب اسكو حركة تذكر له أذيع جاي يذكر أذيع جاي هو عارف مهم وأنا كارك المشهد وحن جعلنا هاي تعرف مثلا نيك كحل سياحة كل إنتي عندك سنة وحكم وقتي إن يصدق كي كل سنين ما صار كي ترى أي كويس كوري ترى كوي عدالة أي كويس مركز ستيف وحوي دول النمو ده حتى ولي وعليس وحلو ما يمكن تتصور مالك إيه كيف الكلام سيدي دول النمو ده وقف في الحياة محمد هذا طول صارته هي عليس قاعدة لا تصوري في وقت ما إنه أنا مقالة شيء تاكسي وكذا يعني كتاكسي لها وحوتي ليس نسوي له كوبية مركا قليها مركا ترافق كذا مركا يجيك كقبطان مركا يقبطان وحيليهين العكين العك تحسن الدولة قد بالمايان أيها قادمي محاكو يرى هذا وويد محاير ومحا أسر كبسو قادمي وحو يرى أسر كي أسر كي سياد برام حيسلاوي لكن هدان أسر كسو قادم أسر كنفت بيساوي لأيها قادمي وانا الدب أركين مركا نينكاس سيدوء أركا مركا شهر كان دول النمد مركا شهر كي دول عمشات دول النمد وحو نقضي مركا واح لقو دباتين وضادك لقو دباتين سنة لقو دباتين عمسي شخصي لوغا فايدة سنة أسكيريقة أوكالة مركا تفيرسو ضادك كالة واحي وطن حتى شارك رحوان كوافي عندي يسيتان واحا لوايا انتو قاد ماركتك عندكو سوقاتو او ما ركت لبك هذا كله قد سن سوق شد او ما ركت سن بلا يا سك هو الجهاز وارجي سأل لفيرين كري او ما ركت واحد يابله مكاسي دولة واحد لا لاي وحبان ودرسن وحبان ودرسن ده كنا سك على ما عملي ما كده كي مركب إني سليقي عليه ديان أضياش هذا حيال بدل أيا ما ركت كوس كريني مركب أيا جو ما ركت فيرين أيا دولة نمدوم عريس بام سوا بفيد صدح يلا بعتنسم عيال سو كفين سو كعيني لابد يكون يكذب بيسي دولة ترانسيشنالي دولة ميلجارة دولة فدرالة عيال سو بيس أوكي من كجريها أمدد ديها أموريها كها مرعسك أو تقانو وعصام نقضي بليس بعد كياني كابا قبيلك يا كياني ملكا نكاس إن توبر للسيو تدك حولو دلقي إلاليو العنانتو ليلة دا كجوب وعوى وقتي قادة نيسا سدعي لوات تصد كي لشي سدعي لوات سنوجرا ميت قانا دورشو محال دورنا دبعا مغلاي ولكن هذا هو مسلم يقول لك ان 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 هذا هو مسلم ان هذا هو مسلم يقول لك ان هذا هو مركا أنا ما هرتا وحبلا جينا هرتي شيء وهي ذاكرت إن سين بارن ويدك درسيان أول جنسيو تكرر مدش مرا هو بلا إني تاي إس لورك دعوي لورك سنة على عطو سنة كل إسلام هذه كل إسلام هذه نقصد الدوسار لا يعلى سجلو لكن عندنا أنا قبل بلاد العام عمو صار لي قدي لا هاي قدور قدور هذا الشيء اللي هو قدي جواب تصوب حيو عدد ما عجوا قدومي عدد كورتريو أولي بقى فلنا يوم
guddigaas waxay soo saaraan wareegta ku soo saaraya wareegtadaas waxay ka dambeeyaana oon fulin ayay u tegaysaa marka xoogaa waxay tahay xilli la baranayo inay laisdacweysto dhulkaana ku haystaa gurigaana ku haystaa hadda waxyaabaha ay guddoomiyaasha degmooyinka xaliyaan oon soo gaarin guddiga khilaafaad ku badan yihiin faa'iidadaas waxaa keentay xagga haddii la tago nin walba waa soo ogyahay waxaan xoos ku haysan inuu dhulkan warqad ku haysan ogyahay marka xulyamiyo ila xaartan ama iiga bax ama muxuu ahay wuu iska dhiibaya aniga waxay kolaygii kuii baadaari aan sheegnay waxaan la yaabnayba hadda filaynin in dadkii magaalada degan badankooda ay u haystaan aaminsan yihiin ku qanacsan yihiin in amnigoodii uu sid uu ahaa ka soo reynaya maalimaanta ka dambeyso qofka banaanka jooga iyo miidiyada hadda markaa aragtay mar walba waxaana laga gadaa meeshaan meel baday oo hoogtay inay tahay dadka jooga dadba ay hooga inay yihiin laakiin meesha waxaa ka muuqata dadka degan xoogaa qanaaca inay qabaan waxoon inay xoogaa soo wanaagsanaanaya arrin kaloo muhiima oo kasoo baxday waxa ahayd oo runtii yar qariib ahay oon reportkana ku sheegnay xaggiisa hore limitationka macluumaadka uu questionnaire ku soo saaraysay ee dadka guryaha lagu weydiinayay perceptionka ahaa iyo macluumaadka dadku ay sheegayeen markaan la fadhinay focus group discussionka iyo key formal interviewga qofku uu su-aalihii sida wanaagsan u sharaxay aad ba kala duwanaa sababta saan markaa anaga xagga hore ku sheegnay waxaad arkaysaa matalan oo kale in boqolkiiba dhowr iyo sagaashan ay matalan haddii doonaan lagu odhanayo very safe bana yani qof dibad ku nool oo muqdisho dad ugu baxsan waad garan kartaa markaa lagu yidhahdo wuxuu reportkan hadday mar kusoo qoqorantay muqdisho ayaa sagaal iyo sagaashan ay very safe yihiin waa perception qariiba haddana markaad focus groupka discussionka iyo dadkii bibli aad u wareysanayso waxay reportka ku sheegayaan dhibaato fara badan oo qaar turuma tahay bain tahay frustration badan tahay waxyaaba badan oo social issues oo very deepa ayay ku sheegayaan markaanay hadlayaan taa laba qodob baan anigu markaas yiri basically sababa u tahay mid dadkeena soomaalida ay inta badan hadalkeenu jecla oo qofku markuu hadlo wuxuu space u helayaa inuu waxyaaba fara badan sharaxo oo waynu ku wanaagsanahay interview inuu qofku hadlo soomaaliga dadbeetna waxyaaba fara badan xitaa reerkiisa isaga waxa kusoo dhacay iyo konton sano mana marka qaar waqti kaaga lumo waxa laga yaba kuusoo bilaabo 1950-gii waxbaa jiray aan ku yar sheego dadbeetna kaas kusoo xido taas marka waxaad ku helaysaa information reach aba kusoo baxaysa oo real picture ka dhabta ee wadanka kusoo dha kusiinaysa soomaalidu stateka maxay u aragtaa iyo bardan mu ku yahay iyo culays anigu waxaa ila tahay soomaali history state functional u shaqeeya mu arag unfortunately to be frankly runtas u sheegna u yahay foosto gulla la dhaaminaya seerkal baynu ku jirnaa seerkalka cijabisan weli mahayno meeshaa doontay magacaa doonto qaado seerkal baa lagu jiraa ah in qofka soomaaliga stateka uu dhibo cadaalad darro ka darro dabadeedna uu threat u arko intuu iska iyo dabada reer la galo marka uu statekan soo socdo waa ka threat because muu ka dareemay service kamu helin kamu helin cadaalad kamu helin wanaag historically turumataasa madaxiisa ku jirta state korba cidda haysata iyo groupka haystaa ay isticmaalaan oo cidda kale lagu dulmiyo ayuu historically ninkani practically usoo arkay haddaba cid practically taa badasho mahayna oo tusto inuu oos ku dhici karo oo practical tiyor loo baara real practical marka taasaa keenaysa qofka soomaaliga meel kasta joogo inuu uu gasaska kiciyo uu dabada la guro statekii aanu tros karay oo raadinaysa markaa perception ka left marka we need really to discuss seriously arrintan inaynu eegno doorashada oo kale masalan hadda waxaa laga yaaba marka la sheegin la sidaa guddoomiyaasha hadda joogo inay jeclaan lahayd in lasii magacaabo taas ma jeclaan lahayn sababto hal sabab ayaan idin sheegaya dastuurka hadda soomaaliya ugu yaallo waxyaaba badan uu ka qorayaa markii doorasho ay dhacdo masalan hadda wadanka oran waa taqaaniin oo maamulo ayaa ka jiro dekadmarkii doroonkan ayaa hadda aad looga isticmaalo ma taqaanaa wax kasoo baxa haddii doorasho dhacdo annaga faa'idada ugu jirtaan ka hadlaya madka deegaan ahaan iyo mataqaana kacaafid ahaan hadday doorasho dhacdo waxaan bixin lahayn faa'ido badan oo ay kamid tahay mataqaana rifinmiga kasoo degan degmada kasoo dega kasoo baxtay kadib garoonka kale ayaan boqolkiiba toddobaatan helinahay meesha aan kaa qaaday mataqaana kaaa